xisbiga wadani iyo eedayntiisu runtii waxay ahayd waa eedayntii ay awal bacaadaysteen waa eedayntii koobaad ee markii ugu horeysay dekada barbara DP Wall ay waxa weeye maal gelinaysay xukuumadii koobaad xisbiga kulmiye ka dhalatayna ee heshiiskaasi la gashay waaki Cabdiraxmaan Cirro oo murashixii madaxweyne 2017kii maantana ah murashaxa xisbigaasi uu ku dhawaaqay in Axmed Maxamed Maxamuud Siiraay maxkamad la soo taago murashixii xisbiga kulmiyo markaa ahaa guddoomiye xisbiga talada haye Muuse Biixi Cabdina in isna maxkamad la soo taago maantana inay raadaan maxkamadda riyaalaha la soo taago lug haya la dhisayay waa caadadoodii iyo wixii awalba ay ummada ay kula soo taagnaan jireen sheeko cusubna maaha waxa la mid tahay uun tii barbara ee markay dhamaatayna ay xafladahaagii u kala badinayeen bari toolana waxaad arki doontaa marka lagu hayo la furayo in ayagana dakadii u kala badin doonaan oo ay tagi doonaan marka waa eedeyn madhaleysa oo ay u soo dhiibayaan kuwa oo waxa weeyii jahliga ka ah horumarka dalka waxa weeyaan wax aqoon ay leeyihiin aanay jirin ee ka aradan runtii damiirka wanaagsan ee shalay toore halkii lagu dhibaateeyay ee waxa weeyaan maantana ku noqday ee u hadlaya waxa uu bay runtii ay ka mid tahay marka horumarka dalku waa soconaya dekadii lug hayana way bilaabantay horumarka kale dalku waa soconaya difaaca dalkana wuu sugan yahay wixii dhexdeenaana waa la qabanaya xisbiga kulmiyana waxa mar saddexaad lagu dooran doonaa waa wixii dalkan iyo dadkan uu gashaday iyo difaaca qaranimada kuwii shalay toole waxa weeye nabadda kharbudayay ayaa maatana nabadda hal ilaaliya ka xanaaqay marka xisbiga wadani in dekada la maal geliyana cadawnimo u arkaa oo waxa weeye Xasan Sheekh iyo raggiisa aragti kale yihiin in nabadda hal ilaaliya la yiraahdana de waxa weeyaan waxa u arkaan cadawtinimo laakiin anagu maanta waxaanu qaran ahaan iyo xukuumad ahaan baan u taaganahay in dalkana nabad noqdo horumarkii naloo doortay aanu umada gaarsiino taas runtii anaga wax weyn noo ah.